السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انتو وعنا وناكسن داو ديال ملك ستان دقا داو نيسان عيد مبارك بانو دين لان يكون سورو هذا برامج كيني حول شدو تضباتك ويدك اي مانا يوتيوب كياسي بالبلارش وادوك براتين برامج دا ابوانا دا فنهانين تيوليبا maanta ayna la joogtay dhaantadii oo inooga timi xagga iyo gobolka Jigjiga ugu horeeyna ku soo dhaweeyay Cabdi Kuuse YouTube ka Yasin Balbalaarshe iyo waliba cid wanaagsan baan ku leeyahay barnaamijka xulashada todobaadka waan dhowahay waan dhowahay walaal waan dhowahay bismillaahir rahmaanir rahiim de haduu Allah awood la yiraahdo waxaan doonaynaa inaan si fiican uga qayb qaadano magaranaysay hawlaha fanka suugaanta gobolka Togdheer aan qumaati magaranaysay say ahayd aanu ay dhaxda u jibiyaan iyo qoorta ay saa u jibiyaan ma doonaynaa dahal mar saa isu raacan dadkuba de waan la isbarto la isbariyaa ninka maqlahay qumaati inuu soo raacina haddii Allah uu dhaliilaado in badan bay rabarco TV ga waxa ku dhidhaantada kala ciyaaray laakiin maanta waxaad leedahay aniga ba lay fidin la joogay wayna is jibisan intay leeg bad ku sugnayd gobolka Togdheer waxaan ku sugnaa gobolka Togdheer ilaa shan bilood waan joogaa maalinaya hadda ha ee dan kale uma aaminin dadkaygii baa jooga walaaladii baa jooga waa meeshan waa dadkay waxa jooga waan walaaladay dadkaygii dadkan wada dhalanay ee gobolka Togdheer gobolada waligaa waan ka xiseen jiray ba tii biyaha oo Togdheer ay ku qoran yihiin dhamaan waligaa inuu iska wada jiray meelaha haye maanta farxadda maanta waxay baa igu filan baa anoo maanta Togdheer dhex jooga waxaan ku soo koobay farxadeeda wallahi maanta ma garanayo bade marka adiguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad noo timi adigoo dhaanta university bees dhaantada ugu horeysa inagoo taariikh nololeedkaaga soo noqon doona ee aad ugu talagashay bulshada Togdheer iyo waliba YouTube-ka iyo Simbal Balaashay cidda kala socota aan jecelay daawadayaasheena ugu soo hormarnay dhaantada jecelan lahayd inaan daawadayaasha ugu furno waxaan jecelan lahaa inaan ugu furo dhaantadii igu horeysay ee qaadaba anigu ha dhaantadaas waa dhaanto taariikh leh waa dhaanto igu dhalisayba inaan fanaan noqdo inaan wax qoro wixii qoreen ugu horreeyba ayada ahaydba inaan suugaantaba dhex galaba igu darayba ayada ahayd dee inaan ayada ugu horreysiyo oo bulshada reer Togdheer ku soo dhaweeyo lafteeda aan jeclahay dhaantada magaceeda iyo siday ku timi eedan yar noo geera dhawaajin dhaantada magaceeda waxaa la dhahaa dhaanto qureyshta qorraxay ha waxay ku timaaday dhaantadani dee markii aad wadamada aad kolba wadan tagaysaa kolba wadan tagto dad kala duwan baad u tagaysaa kala mid baad ugu tagaysaa iyagoo dadkii kala socsoocan yihiin baan haddana qureyshtii aan ka tagay yaa waxaan ku soo qabtay ba garan waayay markaan ka tagay wax la midaba wax la wajhi ah wax la haybaba waan arki waayay markaan ku soo noqdayna dawaaban si ama kaagay waxaan isiri daxgaad ku nooleeyto oo dadkana ma intaad maqnayd bay xasaasnaayeen maana isiri dee dan weeba timaadayba qaaladan doortay iyo soo qureysh timaadid qabrida harjan iyo qorracay baan ku geeyin waa tahay daawadayaal dhaantada qureyshta qorraxay iyo Cabdi Kuuse baan dii kala baxaya
halkan ay jiimtay inaguna ka xijin doona. Kalay dawo degan keno
كوناي دلسن وي عندل حزن كوناي كالي داو ديغان كنو كوناي دلسن وي عندل حزن كوناي كالي داو ديغان كنو كوناي دلسن وي عندل حزن كوناي كالي داو ديغان كنو كوناي دلسن وي عندل حزن كوناي كالي داو deegaan keen dalsan weeye kaalay daawo hunay alleelan taakan man dantadaad ku maan waxaan jecelahay wax ogey taariikh nololeedkaaga inaan ku yaran sano idan dantooyinkaaga hore looga dhamaaneen in deewin kulba mid daawadayaasha kula ciidi doono halkaad ku kortay halkaas ku soo barbaartay anigu waxaan ku barbaaray gobolka qorraxay de anoo saqiira baan tigay intaas aan kula soo ekaaday jaal alxamdulillah gobolka tugdheer waan dhashay jeen nin gobolka tugdheer u dhashay oo intaas oo idil ka maqnaa asagoo nin weyn yimaaday oo ma garanaysaayay weligiina u xiisa qabay inuu gobolkiisa uu cagaha soo geliyo yaan hay taariikh nololeedkayga hadaan kaaga sheekeeyo ugu horreyntaydii waxaan ahaa nin weriye ah FN qabri dahar baan ka shaqeyn jiray FNT qabri dahar laga taagay ninkii ugu horreeyay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu ka yidhaahday baan ahaa dee haddana waxaa igala qurux badnaatay inaan noqdo fanaan iyo dhaantadiiba dadkii oo iswada luxaya markaan arkay waan jiboodayba waa dhexda jabi xubnaha dheerar baan kaa tabay markaan maqlo maasiraadaha lagu yeedhayaaba anoo dhex taagan maasarko dhar cad xidhanba dee hadafkii galay kuma guulaysan waayo waa ku guulaystay waka waan dhex taagnahay anaan noqday nin isu sameeya midhaha anaga isu abwaana anaga isu fanaana anaga isu quraaca codku waa kayga dee alxamdulilah rabbil caalamin muusiga laftiisa dee dhaantadan qureyshta quraxay muusigeeda waxaa tumay bila ismaaciil bila cismaan muusigeystay qaaliya weeyaan wallaahi waa muusig waa ninkii muusigaan ku farxaba ninkii ii tumay buu ahaa indhahaba ninkii ii kala qaaday buu ahaa dee kulley adduun si muusigeystuhu ku hakranin shacabkuna ku hakran maayo shacabka muusigana bay dhegaystaan markay muusigu shacabku maqleenna dee waa kuwa kor ii qaaday laftoodu dee alxamdulillah wallaahi maadaama maanta ku sugnahay gobolka tugdheer togiinaan maanta saa u soo yara dhex marayba waxaan farxadeeda kusoo kooban ma garanahayo ay maanta waxaad mooda inuu ifku maanta aniga ii cusub yahay oo kaa marka anaguna mar labaad baan kusoo dhaweynna maadaama adigoo si qiira naga timi maantana nagu soo noqotay adigoo intan leg dhaantada xigtan dadka ugu dhawaajin doona waxaa ladhaa bishaaro dhaantada bishaaro ereyadeeda iyo musigeeda intaba adigo dhaantada bishaaro anigaa midhaha sameeyey anigaa laxanka saaray muusigana waa cabdi ismaaciil axmed beelle ninkaasu aada buu u mahadsan yahay farihiisa ilaahay u barakeeyaan leenahay dee kolay si aan si ahayn bay igu hagar baxay aniga si aan dee saan ku faraxsanaa kolaba aan islahaa muusiga nin kale kugu timi maayo yuu igu timay dee dhaantadana waxay ku timaaday inan yaroo saaxiibkay ah yaa gabadh buu aada u jeclaa gabadh aada u jeclaa laftaydu waan la jeclaaba dee meeshu xilligu aadayo weelkiisaan ahaan jiray garabkiisaan taagnaa galbeedkana waad aragtay dee si aan si ahayn bay dhaxanta oga dhacdaa dee laftaadaaba baraf taagtaagan noqonahayaba dee habeenkii uu ma garanaysaayey uu guushiisii uu gaadhay ayuu yidhi saaxiibkayow dee gabadhan bishaaro ah maxaan ku soo qabanaa dee adigaa fanaanaho abwaanahe dee waa wada aragtaaba waxa ka dhacahayaba dee alla dhaantada aadka u macaan ee aad goobjoogaa ka ahayd qisadii laga sameeyey bayn markana daawadayaasha kula nasan doonaa Thank you.
جديد بانك هاي برع للي بشار ومباري علي بركيا تشير بيدد بانك هاي برع للي بشار ومباري علي عشقيق ميلة بومبونينا ميقى بانا عاشق بركيق قالي مبارا شادا عشقيق ميلة بومبونينا ميقى بانا عاشق بركيق قالي Kudali kude kude na boga jayre yehin kude kude ya khayade bada bar yar gelban hori na boga razi kudali kude kude na boga jayre yehin kude kude ya khayade bada bar yar gelban hori أنت ذا بشار أنت هكذا نما أنو أديكوس ما شرتي أنت يا ذا هالكن تيمي قبل كتوك دير أشوك تي أي بعد سمي سيرد أنت وينام هي سو محلم المال ويشران والله بالله وحيا الله بدر نسمي ويشران أون هذا بيشن قدي هذا هذا قاتان ت من با بول خود الشيء دافع خرا فريبلو يدي ماشات كودا كنتي ماشات كودا تلو خواتك تعيش هاي
حيوان كل ما وطر دان توني كان هذا وقاعد هاي توني روا دركتها هذا عند حتى عنا يود ولو بان يهي مره هنو تر الله توانو هيا يجي وحوزي قريش توزي يو قل يد توزي يحور العين توزي بقى وحوزي وانو هيا دي وانو كاسو جينا تجينا دان توني كاد نص سيدو إن سلاح خندوني إن داود يشوف حتشنو تي وحنا كل لابا كلا بيح مير نو حق دان توني كيسان نو قمنا برامج كان حلو شذا تضبط كنو ومركي كو بعد يعني برامج كدان تان كسو حسنو سلاح خندوني إن التاريخ ده يدنا وحوج إن جسيس وصديك تيمي تقول لي لفت هذا تاريخات قلبت يسود حقل نساء نرش يعني هريو صمري شعيلة يعني ده كلا قاضي بعد ما تيجي حتى شيء نساء ده سلاخة وحياة هاي ده جود جود يعني شعيلة ده هاي ده أوه رسم شعيل بمقران ساي ده كلا قاضي بعد هاي هذا نت شعيل كده وحان سلوا شعيل كبل هذا من كويدل شعيل كي حاوي هذا المضال القصص صاري بعد السريج بيجي بقى waxaan ku soo kowaa jacaylki ma garanayo marka sulaxa jirkeygii baan u qalaan ka yaabay dawaan sunoobay jacaylka saanu barto wuxuu galay seedahaygi waan inta laabsan wayba tan markan ayada arkayna waan alhaah baan noqdayba haddii ku soo doko kaliya tama ka jacaylki in badan helay ku yar heshay oo laga wada cabanayo bal dhaantada qisada dhabta ku timi adiga xagaaga ee waliba inantii ugu horreysay jacaylato aad u sameysay iyo markan هذيك ربع. هاستن موس جذا وحاله عبد إسماعيل أحمد بله. ت مركان ال سمال لان يو ودن كيني من دحتها هي. دلني يرتي على هذا الشيء قبليها على هذا الشيء أصحاب تيون دونها يلا دحتها. تدان توين كي أن كده دحتي لها أما بلعد لها أما مقران ساي تعال كي سوء الزين له. يعني هذا بان هاي. توه كوه حاسو هدية أنا يصور دقي. أنا دي برشدة برشدة سومال لانسيبر هي تقدر يعني أنا نقول دي كسر دوين هيا أونلاين هاي قماتي دي تك تقدر أنا هو تيسا هو تمانا نو مرة هلا كنا دي قاله مرة هاني قاله لحن كاني قاله عط كده وعط كده جنب حياة بيدارك تبا Yeah.
الزلاي خير بها نفتي قاسكت غاي وانا هي قالي سي سي فاضغي غاي الزلاي خير بها نفتي قاسكت غاي وانا هي قالي سي سي فاضغي سمرا ما صلي خائلا وي سلسلة تشعل كسو قبتي وينا سمرا ما صلي خائلا وي سلسلة تشعل كسو قبتي دومر صاحلي سلوه بلا لبان ناديك سدفيقي قبوه قاري وي صغداي صور كاها لوي شادي وي اصعطو ما يسيدي يا روز كي انت دومر صاحلي سلوه بلا لبان ناديك سدفيقي قبوه قاري وي زغداي صور كاها لوي شادي وي اصعطو ما يسيدي يا رب وين انا سمرو اما سلاخه هلا سلسله الجعايل كسقط ما سمرتي مره مس سلاخه ود حسابا ما والله وانا سمري تي سمراتك كي سمو هي ليدي سدكي واسك سوايا ودي لا سلاخه كواي قلبك وانا سلاخه كهلا دي تغدر ما يا ده وسلاخه وحن كوري ان شاء الله ولا قول رادين دونا وحي دمبي ان دانتدا او دمبايسين داودياش داود الولي هلكان نغلا سوتان وشبك داود الولي هلكان نغلا سوتان ويوتيوب ياسين بلبلارش اي برامجك خلوشده تدباتك عيد وناكسن باذن الله ان هيمل كاستا نغا داوانيسان هيست او دمبايسين دانتدا او دمبايسان ايدا هيس بيني غدغتي ان برامجك دوني ان كوسا ختينو ايان جعلاي مركان داودياش اينو كلا راحيسنو habon balada habon say ku timi reedi iyo laxanka muusiga maadaama ay gabagabadii tahay oo dhaantadan waa dhaantada lagu soo xitimayay dhaantadanu taariikhda ku timaaday ama si aan ku sameeyay midaha aniga leh laxanka aniga leh codkana aniga leh oo muusigana waa haynoog aflabaajo waa haynoog Ethiopia oo kala hareen bade muusiga ninka tumaba de dhaantadan waxay ku timaaday gobolka qorraxay aniga oo jooga yaan magaalada jigjiga imaaday gabar yar oo waxaan iska baranay magaranaysa anaga jaarkanaga ahayd qorraxayd ay aad u jecelayn soo aragto waxay dhig jirtay magaranaysa ay aanu gaari ma doonayo inaan ku maro wadada diyaarad baan doonayaa de airport kuna qorraxay airport ma lahayn wala sameeyay suuq baan ku wada walaal de wala sameeyay airportki markii la sameeyay ku tiri waan tagay ay ma raacaysa markii aan ku wada labada ruux ka dega ugu horeeyay inaga noqonayna stage baan ku wada walaal de gowdhuna gowdh aad edeb loo akhlaaq laba ahayd de laftayd hunguri baa iga qabtay magaran saa inaan sulaxaba ku iloobaan damcay ilaahay baa beelcayay jawaab aad aragtaa miraha iyo waxyaalaha u tirnahayo toosan hooyada iyo taasir abaahagii 10 geel ahaan sin xajkii baan 7 geel ana taad igu taa ah de elboardkana waa ka degaynaaba inaga ka degaynaa iskuugin falka jacaylka la dhana jarbaati bedegabiisa kala dhamaataan waa tahay barnaamijka waxaan doonayaa dhaantada in ku soo xatino cid aad jeceshay inaad halkan ka salaanto diyan salaamaha de waxaan salaam uma garanahay dadkii mid aan reebo uma garanahay de bulshadu inta dhamaan ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada reer Soomaaliland gaar ahaan gobolka Togdheer de waxaan leeyahay dhamaantii waan salaamay waxa kale oo salaamaya dhalinyarti asxaabteedii gobolka qorraxay aan ku wada koray aan ku soo wada barbaaray dhamaan reer jigjigoodil gaar ahaan waxaan sii salaamayaa walaalkay Cabdullaahi Sancade walaalkay Shalmaarka Xuseen ayaan leh walaalkay Abshir Cabdi ayaan leh walaalkay Maxamed Siyaad walaashay Fadhi Siyaad oo wax gabadha ay la dhalatay oo dunida ugu jeclahay indhahaygiiba ah
هويدي آبهاي يا صاحب كل من عدى أو صاحب كي نكي وري إن وري صلنا قلنا بها مهدي نحن عمر ده نكي وصل ويا برع هذا دمبا أكر إيه قاعدة إيه وأبى برينا وقت كي إماتو وفيصل حجر فيصل سلطان نظيف ياسين بالبلاشة دهادنا وان حسن ثادي لف ثادي وري يوم سلام هيا نير فرحان حرق وان سلام هيا أودنا أي تاجن ده وأنا أقول لك أن الله يبارك فيك يا أبو صاحب عبد الكريم يا أبو سلام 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 يا أبو لان تضع هبون تويا إن هذا ليا لو ياكل الطول يا ديار تكسر يا لبوت قرحون يا قرعي قدل يا لدور يا قدل يا مال يا قوي يا ريا معك يا هذا تلك عايا يا بون دايما نهار غبطها يا بون يا منا وغلطا ديك الروبي يا بون يا منا وغلطا وزلو جيد قريش عيني نضغى غطيه وزلو جيد قريش عيني نضغى غطيه ونعونو درطاه دقاه عليه معونه درتها هدقها عليه تريك بحي الأمود ياي وعن كوت الماما أما كوت مليات الدبداي أرور تيدو تيقات سيمان تايو بعيسة تران كان عدايز انتري كرين توزنو يدائي تازر أفاقي تبقى لعن سين حاج كيبان تدبقى نانتا داي وجدالها مع زيد مالا بجنيدا وجدالها مع زيد مالا بجنيدا أزريدا هاي مكالا مارني ما هنك قالي زرعي ذا هاي مقالة ما راني ما هنك قالي يا يروبو يا ظان دير تقوصو دماري يا يروبو يا ظان دير تقوصو دماري القوي يا ظان قدوا غيا القوي يا ظان قدوا غيا القوي يا ظان قدوا غيا القوي يا ظهر قدوا غيا
waatay daawadayaal waxay dhaantadaas ugu dambeysay barnaamijkani xulashada todobaadka oo martiin ugu ahaa Boon Cabdikuus ee fanaan kaliya talama oran kara waa abuuhan waa la xamaystay waa dhinac walba barnaamijkii xulashada todobaadka ayaan ku soo afmarinaa heesta haboon ama aan idhaahay dhaantada haboon Yaasin Balbalaarshe dhinaca kamaradaha oo markasta xusid mudan Yaasin Balbalaarshe oo ah duuliya barnaamijka sidoo kale waxa maanta isaguna barnaamijka ka qayb qaadanaya Jine Farxan Xarago anigoo Farax Muse Ismaaciila waxaan marna baleelaawin karin oo runtii xusid mudan ninka goobtan aadka quruxda badan le mar walba nagu marti qaada Abuwaan Shalu Raabacay waatay daawadeen inta barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmayno mar labaad waxaan dilnaanay ciid wanaagsan meel kasta naga daawanaysaan waa barnaamijkan inuu xulashada todobaadka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo weliba youtube-kiina Yaasin Balbalaarshe